kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada war gaara oon idinka hayno bangiga Salaam African Bank ee xaruntiisu tahay magaalada Djibouti oo la wareegay mulkiyadda bangiga Top Finance Limited ee dalka Uganda. Arintaas waxaan faahfaahintiisa ka wareysanaynaa afhayeenka iyo madaxa xidhiidhka dadweynaha ee bangiga Salaam African Bank, Mudane Mustafa Maxamed oo loo garan og yahay Maax. Maax, ku soo dhowow CBA TV, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka koowaad sidee ay u qabsoontay la wareegitaankan mulkiyadda bangigan Ugandiiska. Aad iyo aad baad u mahadsantahay Cabdillaahi, adiga iyo dhammaan tiimka CBA. Fursadan wanaagsan aad na siiseen, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Horta, haddii aan waxoogay dib ugu noqdo background-ka ama taariikhda Salaam African Bank, oo inta badan dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Jabuutiba iyo dadka Geeska Afrika aad uga dharagsan yihiin, Salaam African Bank waa bangi xaruntiisu tahay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana albaabada loo furay sanadkii 2008 ayaa albaabada loo furay. Bangigaas waxa uu ahaa weliba ku darso oo bangigii ugu horreeyay ee laga furay dalka Jabuuti ee aan ahayn farac ama wakiil bangi dibadeed ayuu ahaa. Bangigii ugu horreeyay ee laga ka hana qaaday ama ka aasaasmay ama laga unkay gudaha dalka Jabuuti ayuu ahaa. Laga soo bilaabay muddadaas ku dhawaad 19 sanadood ah ee uu bangigu ka shaqeynayay dalka Jabuuti, waxa uu qayb xaalad ka qaatay dhaqaajinta cajirada dhaqaale ee dalka Jabuuti. Sida oo kale, waxa uu qayb muhiim ah ku yeeshay shaqo abuurka iyo kobcinta jeebka dadka reer Jabuuti. Intaas oo kuma uusan ekaanin bangigu, hase yeeshee waxa uu bangigu lahaa siyaasad ka duwan taasi oo ah in aanu ku koobnaanin dalka Jabuuti oo keliya, laakiin maadaama dalka Jabuuti uu yahay gate Africa ama meesha uu ku yaallo mowqac istaraatiijiga uu ku yaallo iyo qaabka maamul iyo maaliyadeed dalkaasi oo u saamaxaya darteed, ayaa waxa uu bangigu qaatay ujeedo iyo siyaasad ah inuu isku ballaariyo Geeska Afrika iyo adduunyada inta gaari karaba. Bangigu xarumo badan ayuu ku leeyahay wadamada bariga Afrika, tusaale ahaan Kenya oo kale wuxuu ku leeyahay bangi baan ka furnay dhowaan, Malaysia oo kale waanu ka furnay oo bariga fog ah, Ethiopia raad baanu ku leenahay. Siyaasadaasi iyo ujeedooyinkaasi bangigu leeyahay ee isballaarinta iyo kobcinta iyo isku xirka dhaqaalaha iyo ganacsiga Geeska iyo bariga Afrika iyo adduunyada kaleba ayay qayb ka ahayd inuu bangigu cagaha soo dhigto dalkan Uganda. Wadahadal iyo dood iyo discussion badan oo socday ayaa finally ilaahay mahadi waxaa lagu guuleystay in lagu heshiiyo Salaam African Bank uu la wareego mulkiyadda Top Finance Bank Limited oo muddaba ka shaqeynayay dalkan Uganda. Shalay oo ay taariikhdu ahayd 8-dii bishii 8-daad 2022 ayuuna bangiga dhexe ee Uganda, Bank of Uganda, war murtiyad rasmi ah ku soo saaray in mulkiyaddii Top Finance Bank Limited uu la wareegay Salaam African Bank oo ah bangiga aan kasoo sheekeynay ee xaruntiisa iyo baskiisu tahay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasi fiican Maax, arrintan maxay uga dhigantay baad odhan kartaa macaamiisha iyo weliba macaamiisha bangiga Salaam African Bank iyo bangiga laftirkiisaba marka la eego dhanka xaqiijinta himilooyinkiisa iyo maxayday qorshayaashiisa horumarineed? Horta, dadka kastamarada ama macaamiisha la ah Salaam African Bank badigoogu ama dadka xoogoogu waa dad ganacsadayaal ah. Dadka ganacsigu inta badan waddan keliya kuma koobna ee waa isku xid adduunyada oo dhan buu ka dhexeeya. Qofka ganacsigana kama maarmo bangi iyo institution maaliyadeed, hay-ad maaliyadeed oo ula macaamilo oo waafaqsan shuruucda caalamka u degsan ee maaliyadeed. Salaam African Bank waxa uu u sahlayaa oo ay u tahay macaamiishiisa in ay access u heli karaan oo ay la macaamili karaan dhammaan bangiyada uu ku leeyahay bariga Afrika iyo bariga fogba. Sidoo kale, waxa uu sahli doonaa isku furanka iyo xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya wadamada aynu soo sheegnay, iyada oo qof kasta oo ku ahmiya ganacsi ama ganacsada oo dhulkaas ka shaqeysanaya uu adeegsan karo network iyo shabakada bangiyeed ee uu leeyahay Salaam African Bank. Isaga oo inta midda kale bangiga Salaam African Bank waxay u tahay sharaf iyo karaamad bay u tahay iyo horumar in uu isballaariyo oo muddo kooban oo 15 sanadood aan weli gaadhin inuu intaas waddan ku baaho isagoo weliba noqday ku darso oo noqday hormuudka bangiyada ka shaqeeya haatan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Weliba Salaam African Bank waa bangi Islaamig ah oo 100% ku dhaqma mabaadiida shariicada Islaamku ay jilisay ee qaabka maaliyadeed, wuxuuna noqon doonaa Salaam African Bank bangiga ugu horreeyay ee Islaamig ah ee ka hawlgala dalkan Uganda
tan iyo markii la baaskareeyey ama la sharciyeeyey xeerka hay-adaha waxaa la dhahda Islamic Finance Ministry-ga sharciyadooda laga baaskareeyey dalkan Uganda bishii February ee sanadkii 2018-kii, taasi oo sharaf weyn u ah Salaam Finance Bank inuu noqdo bangigii ugu horreeyay Islaamic ah ee la falgala ee ka howlgala dalkan Uganda, isla mar ahaantaasna qayb la xaalad ka qaata isku xidhka ganacsiga ee wadamada Bariga Afrika iyo adduunyada kaleba. Siyaasaddan isbalaarinta iyo horumarkan degdega ee Salaam African Bank waxay ka muuqataa tallaabooyinkaad sheegtay iyo sida uu muddada kooban dalal badan oo maxay ahayd ee Geeska Afrika iyo welibana meelo ka fog oo ka baxsanba uu gaaray. Ma jiraan qorshayaal noocaas ah oo dhowaan maxay ahayd ee Islaam African Bank la filayo inuu iyagana ku dhawaaqo oo hawshoodu socoto oo la xidhiidha dhankaas isbalaarinta? Horta walaal waxa weeyaan inuu muddada kooban tallaabada intaa la eg uu Salaam African Bank uu qaado waxa suurtageliyey fadliga Ilaahay ka bacdi qanaacada iyo kalsoonida ay dadka macaamiishiisa ah ay ku qabaan ay ka heleen iyo serviceka ku salaysan teknolojiyada casriga ah iyo horumarka hadda la taabagalka iyo la tallaabaqaadka aan idhaahdo halka ay maanta adduunyadu marayso oo uu dadka kastamaradiisa ah iyo macaamiisha u soo wargeliyey iyo kalsoonidooda oo uu kasbaday ayuu halkaas maanta ku gaaray kuna joogi maayo Salaam African Bank tallaabada maanta aanu Uganda uga dabaaldegayno. Laakiin siyaasadiisa ku jirtaa in meeshii uu gaari karo ee uu ganacsi ku gaari karo, sababtoo ganacsigu xadna ma laha, xuduudna ma laha, inuu gaari karo haddii ay qadaro isagoo raacaya shuruucda caalamka u taala ee ku tacaluqda arrimaha maaliyadda iyo Islamic financing-ga. Kaasna wuxuu ahaa Mustafa Maax, afhayeenka iyo madaxa xiriirka dadweynaha ee bangiga Salaam African Bank oo inooga warrameeyey tallaabada ugu dambeysay ee isbalaarineed ee bangiga Salaam African Bank uu kula wareegay bangiga ku yaala dalka Uganda ee Top Finance Bank Limited. Aad ayaad mahadsantahay Mustafa. Aad baad mahadsantahay.